I want to be frank with you. We cannot deploy teams for internal wrangles to that. وحن دون يا إن أنسى عد إذن لحظلو. أدمس وما أديكسن كرنو إسفهم واقع جدها إلا هير كاس كارسيسن وإن أينو ودا فريسن نامرك كوباد وحلو باهن يهي ديبوشيسين أبان دولها جود عيدا مدى هولقال كنباد إلالين تأوجوغا سومالي إي أدمس سريا جوتو سام أوكودينغ وشير جرائد وقو قبتي ورباهين تحارون تحالان إي مقدشو أيا فافاهين كغب بحيي هولقال دي أقود دنبيي أدمس أي كفوريين قيبا كميدا جودها دالكا iyo sidoo kale qorshayaasha haatan kaga degsan wajiga labaad dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab waxa uu sidoo kale ka xog waramay doorkii ay ku lahaayeen ka hortaga fatahadihii ay sameeyeen roobkii maalmihii la soo dhaafay ka daay gudaha dalka waxana uu fariin u diray shacabka in wali ay feejignaan muujiyaan intaas kadib warbaahinta ayaa u soo ragashay in su'aalo ay hor dhigaan abaanduulaha guud ee ciidamada howlgalka admis CBA ayaa su'aal ka weydiisay ciidamada admis bayaan dhawaan ka soo baxay golaha amniga ee qaramada midoobay kaas oo ku suntan in dhulka guud ahaan Soomaaliya ay maamuli karaan ciidamada admis isla markaana nabad ilaalin ahaan ay ku gaari karaan goob kasta oo ka tirsan Soomaaliya hayeeshay bayaankaas ka soo baxay golaha amniga ee qaramada midoobay waxa gaashaanka u daruuray Soomaaliland gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyadoo sheegtay in Soomaaliland ay tahay qaran ka madax bannaan Soomaaliya What kind of war is in Lasanod? What I know, I think there was a fight between clans, then the local forces, and the dispute is about leadership. One group is saying, we don't belong here, we belong this side. The leadership says, no, you are deceiving. Look at the boundary very well. You belong to our side. Now, Atimis... Waxan doona ya in aan si ad idin lahadlo. Admis, uma adeegsan karno isfaham waaga gudaha illa heer kaas gaarsiisan in aynu wada fariisan naamarka koobaad. Waxa loo baahan yahay dib u heshiisiin. Admis, marna looma adeegsan karo. Dabdamis ahaan oo kale, waan garanaynaa dabdamiska. Waa ciidan damiya dabka marka uu kaco. Gaariga dabdamisku waa in markasta uu diyaar ahaadaa sababtoo ah lama oga halka uu dabka ka kici doono waxaan ku baaqayaa dib u heshiisiin in la gaaro sababtoo ah colaadda Lascaanood waxay salka ku haysaa dhul xuduudeed iyo rabitaan shacab marnaba laguma xalin karo dhulta quriga sababtoo ah waa arrin la xiriirta maskaxda iyo rabitaanka dadka that vehicle the only thing you need is to put fuel and the driver because you don't know where the fire will catch the next 5 minutes. We are advocating for reconciliation. Sam Okoding, abaanduulaha guud ee ciidamada howlgalka admis oo sii wata hadalkiisa ayaa ku daray. What is the cause in Lasanod cannot be addressed by a barrel of the gun because it is in the hearts and the minds of the people. Lascaanood, hadda lagama yaabo inaan geyno ciidan. Marka koobaad, waxaan doonaynaa in aan geyno koox ka shaqeeya dib u heshiisiin si aan u ogaano waxa meesha ka socda iyo cid khaldan si cadna loogu sheego cid kasta khaladka ay leedahay. Haddaynu sidaa yeelno, waxaa dhacaysa in admis looga yeero xataa muranka dhulka. Markasta oo muran dhuleed dhexmara laba reer in la yiraahdo admis ha xaliso ay noqonaysaa requires that answer even when Atimis leaves even before Atimis leaves we need a reconciliation in this country reconciliation will bring a lot of problems to rest warkan ka soo baxay abaanduulaha guud ee howlgalka admis Sam Okoding ayaa ku soo beegmay xilli bayaan dhawaan ay soo saareen golaha amniga qaramada midoobay isla markaana Soomaaliland ay diiday wax kasta oo ka soo yeera golaha amniga qaramada midoobay kuna tilmaamtay in admis aysan marnaba abood u lahayn Soomaaliland wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland ayaa markale ku celisay maqaamka qaranka uu leeyahay oo ah mid madax bannaan iyada oo cadeysay in admisku
aanu marnaba awood sharci u yeelan karin Soomaaliland Abdulqaadir Maxamed CBA Muqdisho kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale premier wallet